waxaan markaa marka inaan ka hadalno horta ciyaarta ciyaarta dhaaftay ee Liverpool oo markaan ka hadlaynaa. Liverpool waa Liverpool, Gerrard maanta garoonka waa loo sacbiyey, waa la soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Laakiin waxaa la yidhi markay timaado Liverpool, annaga Yorga kale baa taageersanahay baa la yidhi. Wiilkeenni baa tahay, waan ku jecelnahay, taariikh badan baa leedahay, laakiin marba haddaa dhibcaheenna u socotaa la yidhi, annaga waxaan taageersanahay ciyaarta markii seeriga la yeeriyo Liverpool. Yorgan Klopp baan kaa jecelnahay baa la yidhi. Laakiin garoonka markuu soo galay aad baa lagu sacbiyey, si weyn baa lagu sacbiyey. Marka ciyaartaas runtii waxay ahayd ciyaar aad iyo aad muhiim u ah. Liverpool way ogtahay Man City inay badisay, Chelsea isku xilli ciyaarayaan. Marka meel Liverpool ma joogto ay dhibcaha ka dhumin karto, Aston Villa kaga dhibca ku dhumin karto. Marka 63% Liverpool kubadda ayaa haysatay, 37% Aston Villa haysatay. Liverpool balaayada ay dhigtay markuu u jeedaan 20 mar ayay damacda gool inay dhaliso, inkastoo laakiin 5 mar ay ku aadisay oo kaliya. 20 mar haddaad isku daydo inaad wax dhaliso, waxaa loo baahan yahay ugu yaraan inaad 10 ku aadiso. Kubadaha marka ay ku aadisay Liverpool way yaraayeen, 5 mar bay ku aadisay, 5tii marna 1 gool bay dhalisay. Goolkaasina dabcan gool kulaad buu ahaa. Qaybtii hore ciyaartu waxay ku dhamaatay eber iyo eber, kadibna Maxamed Saalax ayaa qalad ugu galay, weliba Mingis baa ku galay. Goolkaas iyo gool kulaadki waa sharixi doonaa. Aston Villa 0 on target bay sameysay, ceebta ka dhacday meeshaysa u jeedaan. 4 mar bay dawacday inay gool dhalisaba, kumana aadin, 1 mar kumaysan aadin. Koornooyinka ama kubadaha geeska laga qaado Liverpool baa badnayd, 11 bay heshay. Aston Villa 3 bay heshay. Qaladaadka Liverpool baa badnayd, 13 qalad bay gashay. Aston Villa waxay gashay 2 qalad. Halkaas marka waxaan rabnaa, maxaa ka qaldamay marka waxaan rabnaa inaan fiirino kooxda la yiraahdo Aston Villa. Horta Aston Villa way fiicnayd, qaybtii hore way fiicnayd, ilaa 60 daqiiqo ciyaarta way fiicnayd. Laakiin Mingis way ninka dhibaatada u keenay. Mingis, Maxamed Saalax adoo taaban bal iska dhaaf inaad taabatay buu dhacaa. Hadda kahor rag badan baa dhaliilay, waxaa ka mid ah Jurgen Klopp, Jose Mourinho ka mid ahaa. Ninkan marka nin la taabta ma aha, haddaaba taabataba waxaa moodaa inuu asaga dhaaf ma taqaanaa ii sheeg sida, weligaa ma arki jirtay xalwo qoyan oo baaf ku jirta. Ninkan haddaad ku taabatay diilinta ganaaxa waa kaa faa'iideysanaya. Marka Maxamed Saalax goolkiisa, rigooradiisa, xitaa referee-gu muusan fiirin VAR-ka, marka indhuhu ka qabsaday si aniga ila muuqata, indhaha ayuu ka qabsaday. Su'aalihiina iyo ra'yigiina qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin YouTube-ka, 400 qof baa naga daawanaysa. Fadlan 400 ma awooda in 400 kale sii gaarisaan barnaamijka si dad badan uu gaaro. Barnaamij xiiseena baan idin soo gudbinaynaa. Marka waxaan rabnaa laagtana ku dadaala Liverpool. Marka gool kulaadkaas waxyaalaha keenaa kuu sheega, horta banoonigan tababaruhu qaybu ka yahay, taageerayaasha qaybba ka yihiin, refriga marka ama garsooraha ciyaarta waxa cadaadi saarayay taageerayaasha. Liverpoolna markasta gurigeeda ay joogto waxa weeyaan ciyaartoyda 12-ka garoonka ku jirta taageerayaasha 12 ku ah. Arsenal waa inuu jix looga bidiyo wax ka mid ah qaylada. Marka refrigii markuu damcay inuu wax qaladka indhaha ka qabsado Liverpool laga galaba, 100,000 qof baa qaylinaysa. Refriyada marka qaarkood, Mark Dean iyo Mark Atkinson iyo ninka la yiraahdo Michael Oliver iyo Anthony Taylor iyo waa rag soo ciraystay oo Premier League ahay, laakiin ninkan oo kale Stuart iyo waa cusub yihiin. Marka ragga cusub culays baa la saaraa. Marka waxaa kaloo jirtay Klopp, garsooraha 4-aad ayuu maatada ku qaylinayay. Marka mararka qaarkood taageerayaashan qaylinaya qaybe ka yihiin in aad ciyaarta ku samayso waxa la yiraahdo saameyn. Marka saameyntaasi Liverpool ay gurigeeda, waxyaalaha gurigeeda Liverpool ay ugu fiican tahay waxa weeyaan, Klopp meel ka fariisan maayo, maatada waa boodboodaya, xagga u dhacaya, gacantuu ridaya, waa kuu qaylinahayaa, inda waaweyn iyo ilka waaweyn buu kugu seegaya, garsooraha isaga baqahayaba. Ninka kaliya iska dhicaya waa Klopp, ninka la yiraahdo Pep Guardiola. Arteta dabcan inuu ka adkaado maalintii xoogaa iska dhiciyo, biddi ku dhacday waa loo jeeday, 1 mar baa la kala dagaalkaas uu galaaba dhibaatada u keenay Arteta. Laakiin Guardiola waxaan waa yaqaanaa, Guardiola marka meel ku fariisan maayo
waa kugu qaylinaya, waa kugu boodaya, indhuhu kaa gelaya. Marka Jurgen Klopp gurigiisa iyo Liverpool, haddii aadan adiga laftigaaga aadan culayska aadan iska qaadin oo aadan pressure la'aan ciyaartin, waa la qaybsan kartaa kubadda. Mingis marka waxa u keenay taageerayaashan qaylinaya u keenay. Haddii marka garsooruhu uu dhimay ciyaarta inuu mataqaanaa uu VAR kii wax aado ama indhaha ka qabsado, waa lagu saameyn ba markii leeyihin, waa lagu soo yaacaya. Taageerayaashii maaha inay ku soo yaacayaan garoonka soo gelayaan, laakiin way ku qaylinayaan, way ku urinayaan. Taasaa marka aniga oran karaa culays bay keentay dhammaanba goolashii maanta dhashay. Horta sidaasay ku yimaadeen badankooda. Marka Aston Villa marka wax aan u hayna ma jirin ciyaartaas. Marka maxaa ka dhacay ciyaartaas? Waxyaalaha ka dhacay oo taariikhda galay, haddayn isku dayno inaan eegno, horta ninka la yiraahdo Maxamed Saalax waa ninkan aad u jeedaan ee reer Masar. Waxa weeyaan taariikh buu dhigayaa haba 15 gool oo Premier League ah ayuu mataqaasi ilaa iyo hadda 15-kii kulan ugu dambeeyeyba gool buu dhalinahayaa ninkani. Yacni Premier League waa gool kulaadyada loo dhiga weeyaan. Hadda ka hor marka sidaas kale waxaa sameeyay nin la oran jiray Mathew Letizia oo 23 dhaliyay oo isku xigta January 1994 ilaa iyo April 2000. Marka waxyaalaha kale oo aan ka mid ahay waxaa ka mid ah Liverpool ciyaartan maanta ay ku badisay hal iyo eberka, waa markii labaad uu hal iyo eber ay ku badiso oo sidaas ay dhacday. Marka 2015-ka ugu dambeysay, maantana waxay ka mid ahayd guushii 100-aad oo ay ka gaarto kooxda la yiraahdo Aston Villa. Marka waxyaalaha cajiiba markaba maanta ka dhacay meeshaan, waan ognahay Man United waxay ku badisay gool kulaad, Liverpool gool kulaad ay ku badisay, Chelsea gool kulaad ay ku badisay, Man City iyadoo gool kulaad ay ku badisay. Maanta 6 gool kulaad baa la dhigay ama 6 penalty. Hadda ka hor taariikhda 7 mar waxay dhacday, hal mar bay dhacday horyaalkan Premier League. Waxay ahayd 5 February 2011, markaas waxaa la dhigay 7 penalty. Marka ciyaartii xalay hadii lagu daro oo ay daqiiqadii ugu dambeeyay badinaysay Brentford, maca 7-aadkan 7 penalty baa la dhigay. Chelsea waa ka hadli doona laftigeedii wixii dhacay. Marka Liverpool waxay marka guushan uga macno tahay waxa weeyaan waad u jeedaan, waxay heshay kaaninta labaad bay soo gashay, waana kooxda ugu badan ee goolasha ugu badan dhalisay halkaas. Sida kaga muuqata 45 gool bay dhalisay, waana kooxda labaad ee ugu difaaca fiican. Man City kaliya ka difaac fiican maya, Chelsea ba ka fiican ayada. Kooxda saddexaad bay soo galeysaa sababtoo ah Man City 9 baa laga dhaliyay, Chelsea 11 gool baa laga dhaliyay, Liverpool waxa laga dhaliyay 12 gool. Laakiin Liverpool 33 gool bay leedahay ayadu haddeertaan la joogo, 45 gool bay dhalisay. Marka guushan marka muhiim bay u ahayd sababtoo ah Man City ay carabisaneysaa.